assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka idinka imanaya telefishinka Somali Channel studiyihiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku haya warkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa xalayta khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, waxa uu kaga hadlay xuska 54 guuraad ee kasoo wareegay maalintii ugu horreysay ee calan xor ah dalka Soomaaliya uu leeyahay hawada uu ka babado maalintaasi oo ku beegan 26-ka Juun oo ahayd 1960-kii. Ergega gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo. Ururka Al-Shabaab ayaa dabley ka tirsan weerar ay ku qaadeen hoteel ku yaalla magaalada Buulabard, waxa ay ku dileen 2 askari, halka iyagana 2 kale ay kaga dhimatay. Muqtada Sadda oo ah hoggaamiye awood ballaaran ku leh dalka Ciraaq ayaa waxa uu ku baaqay in dowladda haatan dalkaasi ka jirta ee uu hoggaamiyo Nuur al-Maliki loo baahan yahay in wax laga bedelo si ay ummadda dalka Ciraaq gebi ahaanba dowladdaasi ay uga dhex muuqdaan. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaan warka idinku hayaa, hase ahaadee intaynan warka oo fidsan u gudbin, qadar hayaysiinaa.